kulan ciyaareedkan ayaa ahaa midkii labaad ee dhaxmara xoolka degmooyinka Balanbal iyo Gurael waxaana kulankii kan ka horeeyay lagu dheelay degmada Balanbal ee waqooyiga gobolka Galgaduud si loo sii xoojiyo nabadda iyo islaagalka labada bulsho waxa galabta mar kale ciyaar xiiso leh isaga hor yimid degmooyinka Balanbal iyo Gurael waxaana garoonka soo buuxdhaafshay boqolaal dadweyne ah oo kala taageeray labada degmo iyo dhalinyaro fara badan oo wadatay boorar ay ku xardhan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb qaadatay heshiiskii labadan bul waxaana dhalinyaradii daawanaysay ee kaga mahadceliyeen siyaasi Caliyara Cali qaybtii libaaha ee uu ka qaatay dhimintii colaadihii sokeeyay ee ka taagnay deegaanka hoosimaadaha degmada Balanbal ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaan uga mahadcelinayaa weyna wax ka siganaynaa mudnaanta xukun qayb galnaynaa dowlad salaad Soomaali gaar ahaan siyaasiga deegaanka soo jeegal mid gaar ah Caliyara Cali taas oo asalka mareysa kaalin libaaha ka qayb qaatay waxaan qof kasta ee muwaadin Soomaalida oo jooga ee Soomaali magaalada guud ahaan ama jaaliyada Soomaalida ka qayb qaata amniga dowladda galmud gaar ahaan labada degmo sida looga shaqeeyo horumarka degmada gaar ahaan guud ahaan waxaan uga mahadcelinaynaa siyaasiga degmada oo dhashay kaasoo kaalin libaax ka qaata Caliyara Cali galanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay meesha ciyaar ka dhacdo isdhexgalka bulshada lagu soo dhaweynayo ciyaartaasoo loogu talagalay in dhalinyaradu ay isku dhex galaan kulanka kulankii ka horreeyay wuxuu ka dhacay degmada Balanbal waxaa laba gool iyo hal ku adkaaday degmada Balanbal galanta waxaan rajaynaynaa in insha Allah degmada Gurcaal badiso aanu ka mid ah taageerayaasheeda isdhexgalka bulshada iyo nabadda la sameeyay aad iyo aad ugu faraxsanahay dareenkayga haddaan ka hadlo galabtay dareenkayga waxaan jecelahay degmada Gurceel ee ka soo jeedna inay raaydo shaqadeena ayaan uga soo tagnay waxyaabo badan ayaan ka soo tagnay gudaha aan hadda waa soo tagay haddii aan guuleysano dareenkayga ma qiyaasi karo ayeen waxaan ka weydiinaynaa in Balanbal iyo Gurceel ay wada dheelaan kulan ciyaareed xamaasad yaa la qabtay oo halkan soo socday kulan ciyaareed in Balanbal iyo Gurceel isla arkaan nabadda sidee u aragtaa kulanka oo ahaa mid xiiso leh ayaa waxaa labada degmuhu ay soo bandhigeen ciyaar xiiso leh waxaana ugu dambeyn ku dhamaatay hal iyo hal farxaan axmed abdi galmudug tv gurcaal